diyaaradahan waa shan diyaaradood oo nooca bilaaduuliyaha ah ee isqarxiya waxaa xilligan la hayaa oo gacanta ay ku hayaan Puntland 7 xubnood oo ay ku jiraan rag ajaanib ah oo la tuunsan yahay inay ka soo jeedaan Yemen waxaana la helay warqad halis ah oo qoraallo ay ku qornaayeen oo ay ku jireen kartoonkii diyaaradahani ay la socdeen halkii ayaa la doonayay in diyaaradahan lagu soo rakibo yay ahayd cidda bartilmaameedku ahaa ee qorshuhu ahaa in lagu qarxiyo iyo digniinihii nimanka xalalad jooga ay direen oo ugu dambeyn bannaanka u soo baxay waxaan sidoo kale barnaamijkan ku duristaagi doonaa halkan laga keenay iyadoo halkan aan idinku wadaagi doono xogaha laga helay saraakiil ka tirsan ciidamada Puntland oo faahfaahin ka bixiyay arrintan intaan u gudbo waxa ku cusan inaad fariinta si share gareysaan muqaalkan la gareysaan YouTube kanana ku soo biirtaan aad u mahadsantiin saaxiibayaal diyaaradan magaceeda ama nooca la qabtay horta waa nooca sawirkiisu idin muuqdo si fiican u eega kartoon bay ku jiraa inta la furfurin waye oo ma taqaanay qalabkan laba diyaaradood oo kamid waxa la xaqiijiyay in la furfuray halka kuwa kalena ay rakibnaayeen en diyaaradahaas aad u jeedi kartaan sida aad halkan uga jeedaan Puntland baa shaaca ka qaaday in ay gacanta ku dhigeen xubno ay ku tilmaameen inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab iyo Daacish ayaa la sheegay in loo wada diyaaradaha xubnaha la qabtay waxay gaarayaan 7 xubnood ciidamada ammaankuna waxay sheegeen inay gacanta ku hayaan diyaaradahan bila qarxiyaha diyaaradahan waa kuwa isqarxiyo sidaad u jeedaan qarxiya ayaa lagu rakibaa waa diyaarado xajmi ahaan aad u yar masaafada ay ku duulayaan aan la arki karin sidoo oo kalena markaasi maylal badan jara waxaana loogu talagalay in ay bartilmaameedsadaan madaxda ciidamada afantariga ah iyo xataa taliyada ay shaxda dagaalka ku dujinayaan saraakiisha waxaana la xaqiijiyay in diyaaradahan ay goobaha dagaalada ku cusub yihiin waxaana xilligan isticmaalo ruushka Ukraine iyo qaybo ka tirsan xuutiyiinta Yemen gaar ahaan dalka Yemen oo aad looga isticmaalo waxaa jira dalal ama kooxo kale oo iyaguna haysto diyaaradahan waxaa jiray kartoon diyaaradahan aad u joodi kartaan markaas la socday oo qoraal uu ku qornaa uu ahaa waanu arsanaynaa waxaana lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka mudug ee Puntland qorshuhu ama goobta la rabay in lagu bartilmaameedsado ayaan idin kula wadaagi doonaa xubnaha la qabtay oo ay ku jiraan rag ajnabi ah gaar ahaan dad ka soo jeeda Yemen ayaan iyadana barnaamijkan idin kula wadaagi doonaa waa intee xubnood waxaan sidoo kale ku faaqidi doonaa goobta la qorsheynayay in diyaaradahan inta lagu soo rakibo la rabay in la bartilmaameedsado iyo bartilmaameedka dhabta ah halka uu ahaa waxaan sidoo kale halkan kula wadaagi doonaa macluumaad uu dusiyay sargaal sare oo ka tirsan ciidamada Puntland oo ka mid ah dadkii ama saraakiishii soo qabtay diyaaradahan nimanka xalane jooga ee loo yaqaano beesha lixaad xogihii ay sii dusiyeen ugu dambeyn soyf baxayo maalmo ka hor ayay sheegeen Shabaab ay gacanta u galeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee isqarxiyo xilligaas oo ay digniino culus u direen shacabka Muqdisho iyadana barnaamijkana ayaan ku dul istaagi doonaa xogtan iyo guud ahaan macluumaadyada uga baahan tahay diyaaradahan soo dhawaada dhammaantiin waxaan ka codsanayaa fariintan si lay gareysaan si shar gareysaan meel dharna gaarsiisan aad u mahadsantiin waa marka koowaad diyaaradahan waxaa loo yaqaanaa kimikaase waana diyaaradaha aan duuliyaha lahayn diyaaradaha aan duuliyaha lahayn qayb waxaa jira drones la dhaho waa drones bay hoos tagaysa ee wax sawiro wax dhibaato aan geysan kuwa waxaa jira inta madaafiic iyo qarxyo la saaro meesha qarxyo soo laabto kuwan bataatan buu isqarxinayaan hal xaba kama ay soo laabanayso waa xajmi ahaan way yaryihiin sida sawirada idinkaga muuqato iyo macluumaadada xilligan ay baahiyeen laamaha ammaanka ee Puntland xoga amni oo la helay laguna daba jiray ayaa la sheegay in diyaaradahan ay ka imaadeen dalka Yemen xiriir dhexmaday kooxaha argagixisada ah iyo xuutiyiinta ayaa dhawaan la sheegay inuu miro dhal noqday oo ay iska kaashan doonaan dhanka ciidamada iyo markaasi weerarada iyadoo dhanka xuutiyiinta ay diyaaradahan ka imaadeen magaalada Boosaaso ayay ka soo degeen maalmo ka hor sida la xaqiijiyay waxaana jiray
ورقد يا كرتون لصوص ساري واي كو قرنيد قرال لياب له وهنجباده هذا بقرال كاس من دول استاق دونا ولو كنت بجري مركي اي قال كعيه مريين اي انا قعنت لو دغاي دياردها تيرادود وا شان دياردود حبنا حلغان لا توسن يحي اي دياردها لو قبتينا وهي غاريان الى 7 حبنود او كو جيرو اما اي كو جيران رغ اجنبي او كسوجو دلك يمن هذا sida uu nala wadaagay xogtan sargaal sare oo ka tirsan ciidamada Puntland waxa uu xaqiijiyay markaasina shaaciyay in markii ay dabagal ku sameeyeen kadib ay gacanta ku soo dhigeen tir kale oo dad ah oo looga shakiisan yahay in ay faldambiyeedkan ay lug ku lahaayeen diyaaradahaas bila duuliyaha ah oo Yemen aad looga isticmaalo ayaa la aaminsan yahay in ay Puntland ka soo galeen dhanka magaalada Boosaaso waxaana xilliga la qabanayay loo sii waday magaalada Galkacyo saraakiisha ka tirsan madaxda ciidanka Puntland waxay intaas ku direen in diyaaradahan iyo dhowr qof oo siday la qabtay hadaba waxa jirta kartoon ku jiray diyaaradan oo laga soo saaray warqad hanjabaad oo ay ku qornayd waanu arsanayna sargaalka ayaa waxa ay tahay xogta uu dusiyay in kooxaha gixisada ah ay arintan ula jeedaan dhawaan markii la doogtay ilaa iyo dhowr iyo toban xubnood oo ka tirsan qawaarijta kuwaas oo dadka gaalkacyo ku leen jiray madaxweynaha Puntland Sayid Cabdullaahi Dirane uu saxiixay walow qayb ka mid ah ay baxsadeen haddana dib loo soo qabqabtay oo xilligan ay dhimay yihiin laba xubnood oo kali ah haddana wuxuu sargaalku ku sheegay xogtan uu ila wadaagay in ay arrintaasi daba socdaan oo ay dhaheen 18-kii hore iyo dadkiina la kalaayay intaba waanu aarsanayna wuxuu sheegay sargaalku inay hayaan xogta sheegayso in madaxweynaha Puntland oo dhowaan gaalkacyo yimid qorshuhu ahaa in weerar bartilmaameed ah loo geysto diyaaradaha ayuu wuxuu sheegay in qayb ama laba ka mid ah lagu rakibay Galkacyo halka kuwa kale la doonayay in lagu soo rakibo magaalada Ceelbuur kadibna la qorsheynayay in baabuurta si dhumaalaysa loo soo saaro kadibna weeraro ay ka fuliyaan magaalada Galkacyo gaar ahaan madaxda Puntland lagu bartilmaameedsado hadaba xagaha iyo macluumaadada dheeriga ah ee soo baxayaan waxay xaqiijinayaan intuuna la qabay ay banaanka u soo baxayaan nimankii qawaarijta ahaa oo horay u haystay diyaaradaha drone-iska ay waxba saasa diyaaradaha drone-iska ee waxba saasa horay ayay u haysteen taasina waxa la ogaaday dagaaladii ka socday gobolada Mudug iyo Galgaduud ee ciidamada dawladda iyo kooxaha gixisada dhexmarayay in saldhig ku yaala magaalada deegaanka aan loo yaqaan Caws Weyne oo ay weerareen ciidankii Soomaaliyeena ku laayeen saldhiggaasi Caws Weyne waxa la weeraray 25 Agoosto 2023 rag badan ayaa lagu laayay oo ciidanka xoogga dalka ah waxaa la ogaaday in galabnimadii inta uu subax weerar ku dhicin la arkay diyaaradaha nooca waxba saasa ah waxaana markaasi kooxii cadaanka ah ee ciidamada Baritaaniya oo lala xiriiray ay sheegayaan iyaga ahayd taasina shaki weyn ayay dhalisay waxayna ahayd markii ugu horeysay ee leelo xogta sheegaysa in kooxaha argagixisada ah ay gacanta u galeen diyaaradaha nooca waxba saasa ah kooxaha argagixisada sidoo kale waxa uu jooga khuburo ajaanib ah oo isugu jira carab iyo cajam kuwaas oo markaasi ka taageera dhanka assassination-ka tiknoolajiyada qalabka drone-iska ah iyo waxyaalaha la midka waxaan la sheegay raggaasi in markaasi qayb ka mid ah la bartilmaameedsaday walow oo jira rag kale oo khubara ah hadaba xogtii ay dusiyeen saraakiishii xalane fadhiday ee beesha lixaad loo yaqaano ayaa banaanka u soo baxaysa dhowaan waxaa jirtay weerarkii liido kadib in ay soo saareen warqad ay kaga digayaan shacabka Soomaaliyeed inaysan degin ilaa iyo 10 goobood oo ay sheegeen in kooxda argagixisada ay qorsheynayso inay ku weeraraan diyaaradaha drone-iska ah ee wax qarxiya. Waxaa xanuun ah in baabuurtii qarxiyada oo la tacaalayay sidoo kale markaas la dhibanaa inay hadda ku soo biireen diyaarado nooca isqarxiya taas oo halis jiritaan ku ah Soomaalidu. Haddii aysan markaasi arintan aad iyo aad aysan u baaritaan u sameyn ura ogaanin waxa halis ah markaasi in dad badan la bartilmaameedsado xataa madaxda Soomaaliya oo baabuurta gaadiidka qaraaxyada laga ilaalin jiray inay xilligan halis ku jiraan gaar ahaan goobaha xafladaha iyo khudbadaha marka ay joogaan in markaasi lagu dhufan karo hadaba Puntland ayay arintan uga dhigan tahay in markaasi amaankeedu uu aad u adag yahay sidoo kale ay noqotay maamulkii ugu horeeyay ee ku guuleystay inuu gacanta ku dhigo maamulkii ugu horeeyay gacanta ku dhigo xogta diyaaradaha qaraaxyada ahaa ee nimanka beesha lixaad ee fadhiya magaalada Muqdisho ay ka sii digayeen sidoo kale markaasi ay shacabka Soomaaliyeed markaasi uga sii digayeen hadaba diyaaradahan saan idiin sheegay waa noocaas xajmi ahaan way yar yihiin raadaarku ma qaban karo
مسافدة أي جرايان أما أي كدو ليان ويفوقتهاي أما ميلاشا أي جرايان سيدا أوكرانا وإلي ما أركتهاي وإلا ما أركيوه قوحنا مالي وحنا لوغو تلقلي إن أي نبر كدن بعيدا مدى أفنتريقا أكلا يان تلي سيدا لغو ويرو سيدا أوكرانا مركز شخصي شخصي سراكيش دقال كو قامينيسو إذا مدى إيا مدى حدبا لوغو برتليا سيدا وأنا ديار ذا حلقة أن كسوة شعب حيث دقال كو نحي يوغرين يروشكا سيدا أوكرانا ما كان حوتيين تاه أي آد أو استعمالي ديار ذهب وحي معلومات دنبئ الصوكر له هل كان يعني ذو كل وداقي دونا ساحبيا